oo Iran tan qof ayaa ku dhimatay tiro 40 ku dhawna waa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay dagaal tan iyo xal saqda dhexe ka socday deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud dadka ku dhaawacmay ayaa loo kala qaaday isbitaalada degmooyinka Cabad Waaq Muusum Rab iyo Gurceel dagaalkan oo soo bilowday saqda dhexe xal iyo xil dadka Xiraale ay jiifeen ayaa ka soo qasaraha dhimashii dhaawac uu sababay waxa jira qasaaraha hantiyeed waxaana xogta laga heliyay deegaanka ay sheegaysa in ay jiraan guryo iyo goobo ganacsi oo ku gubtay dagaalka inta badan dadka ku noolaa magaalada Xiraale iyo deegaanada ku dhow ayaa iska barakacay ayagoo cabsi badan ka qaba in dagaalku uu dhibaato ka soo gaarto dagaalkan oo markii hore ka socday gudaha magaalada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in hadda dhinaca Bareer la iskula baxay waxaan dhawaaqay hubka la isku adeegsanaya laga maqlay deegaanka ka fog goobta dagaalku ka socdo waxa jira gurmadaha soo kala gaaraya labada dhinac ee dagaalku u dhaxeeyo waxaana cabsi badan laga qaba in dagaalku uu ku sii baxo deegaanada ku dhow degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud waxaana cabsi badan laga qaba in dagaalku uu sii daba dheeraado isla markaana uu ku baxo deegaano kale dhinaca kale ma jirto wax warar ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka ka soo cusboonaa deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud.